السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن wanaagsan saaxiibadan halkan ku saaxiibnay waa walaalkan ismael diriye. waxaan dib u milaysan doonaa barnaamijkeena Revit Architecture. waxaan wadnay roof tiling-ka qaybtii koowaad part 1 oo soo sameynay roofkan ayaan saarnay. waxaan noo dhiman angleskan geesaha ah oo aan saarno roof ridge-ka. roof ridge-ka wax kala maahan, waa midkaan qaybtan oo pattern-kan aan soo saarnay. hadda roof ridge-kan ayaan sameynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. kusoo dhawow cashirka. Okay, waxaa la soo baxdaa new leh family profile mother English waa noo jooga, profile ma hayno, gadaal noo celi English. family template-kan nagi metric profile-kaas noo qaad. okay waxaan soo qaadaa line-kan. qaybtan waxaan ku sameyn doonaa laba arc oo weyn iyo mid yar oo arki doontaa markaan isku rakibno muuqaalka u yeesho haddii Ilaahay yiraahdo. waxaan soo qaadaa kan soo qaad the first one cancel. marka koowaad maxaan sameyn jirnay project unit-kan fiiri jirnay maxaa haysanaa ama millimeter wuxuu noo saaran yahay manage project unit millimeter-kaas aan isticmaalayaa. iska hubi hadna kan soo qaad halkaas oo kale aan ka bilaabayaa 120. kadib waxaad tirahdaa offset noogu samee 10 nooga dhig double manda. kadib isku xir labada af. okay hal mar yaa highlight garee. kadib waxaan dhahaynaa koraan waxaynu qaadaynaa. okay halkaa markaa joogto save as aan leenahay na save gare family. waxaa noogu save gareysaa desktop-ka. waxaa nooga dhigtaa profile 1. okay save. okay profile-ka labaad aan sameynaynaa. waxaan leenahay offside meeshaan oo numerical-ka graphical-ka dhigo. koobigaana tigtaga qaad then okay kana dhahe waxyar gudaha noogu soo riix 20 camal naas kale. okay kana asagana save as family profile 2. halkaas markaa joogto maadaama labada family ba asaf gareysatay iska tirba. yes no okay markaa iska tirto haddana file new family gadaal waxyar noo celi English. waxaa noo qaadaa metric generic model kaas noo qaad.
okay markii aad soo furto generic model-kaaga waxaad samaynaysaa reference plan line kan soo qaado line kan okay kan waxa la baxda ula bax halka waxaa nooga dhigtaa 400 halka markaad tiraahdo joogto create sweep blending-gaas aan soo qabanaysaa sketch finish markaad tiraahdo labadii profile 1 iyo 2 oo kala bixinay aan soo gelinayna ka ku dhufo kuma jiro soo ma jeedid load profile aan leedahay waxaan dhignay halkaan aan dhignay profile 1 noo soo geli then profile 1 dooro kan haddana ku dhufo sidoo kale load profile 2 taabo isagana 2 ga nooga dhig aan hubino kan koowaad profile 1 ku jira kan labaadna profile 2 kadib waxaa dhexe okay then shape kana helisa 3D aan u fiirsana saan wuxuu noqonayaa ujeedka ku jiray labada profile aan sameeynay waa kana oo midna u yareynay midna u weynaa afkii weynaa waa kana afkii yaraa waa kana waxaa siisa material kan nige markaan nageeso waxaa samaynaysaa qaybtan fur create new material rename waxaa u bixinaa rich tile noogu bixi hada xarabto la bax kadib material soo geli أنا waxaan gelin waxaan gashanayaa black material black gas nangeli apply okay sidoo kale profile 1 kan waxaan siinaynaa angle create angle kan abuurno meeshaas waxaa ku qortaa angle instant adoo ka dhiganaya instance okay profile 2 ga asagana tag waa kana angle-ka meesha uu ku qoran yahay furo maadaama angle kale ma abuuraysid waxaa rabtaa same angle inay isla wareegaan because afkaan hore iyo afkaas dambe waa inay isla shaqeeyaan isla angle-ka ay kor dhuso okay waa tijaabinaynaa waxaad tagtaa family properties kaas angle kan waxaa ka dhigtaa 15 okay apply okay 50 okay sureegaya then 0 ku celiyo okay inta aadan save garan waxaa samaysaa halkan soo fur meeshaan shared kaas tig saaro okay sidoo kale intaadan hal mar apply intaadan hal mar save garan waxaad u fiirisaa angle kaas inuu 0 ku yahay iska fiiri apply okay so that markaa save garanayna save as family tile hadartu noogu bixi kan save okay waxaad tiraahdaa haddana file new family tan English ka hamro nadaal uga laabo waxaad tagtaa English metric generic model line based kaas noo qaat open okay waxaa noo soo furmay waxaa samaysaa amar waxaa gadaal noogu celisaa kii hore aan soo sameynay tile kan gadaal noogu celi kan ayaa waxaan leenahay loading to project family tree ga dhexge okay waa wataa
halkaas noo dhig escape de kadib align de align kan ku dhufo halkaas waa lock garaynaysaa then waxaa leedahay array okay adhehe meeshaan secondka last ka dhig afkaas ka qabo markaa geysid waxaa leedahay haddana align tool la soo qaadanay align this one to this one looga leedahay waa xiraysaa centerka marka sababta loo garaynayo wax kala ma ahan hal mar fiir waxa loogu talagalay geeskan iyo geeskaas mar walba inay fixed ku ahaadaan hadhow cornerka meesha ay saaraysid dhamaadkeeda ilaa ay bilowgeeda inuu sa kala xarinaa la rabaa haddana sidoo kale centerkan wax dhaqaaq inuu ka sameyn align soo dheh align here to this one close aa leedahay ama lock this one to this one isagana close aa leedahay sidoo kale hal mar teelka kaliga dheh linekaas ayaa qaadanaysaa nan waa bedelaysaa add parameter a nooga dhig instance ka dhig marka okay wuxuu taagan yahay markaas number of tile uu taagan yahay sidoo kale waxaan sameynaynaa another parameter new parameter wax noo bixisaa b instance ka dhig asagana okay okay marka 1200 kaas 1200 waa dhirirkan guud ee qaadatay bidan parameterka anaga abuurnay waxaan abuurnay inaan helno overlock sababku tahay balkan hadhow qaybtan iyo qaybtan isku shaal raba so that cabirkiisu muxuu noqonayaa kan hadda 400 noo aha ama overlapka waa 50 ka jir wuxuu noqonayaa 350 markuu noqdo then waxaan sameynaynaa formula design okay marka maadaama biyaha intaan ka dhignay halkan eedana maxaan waa number of tile marka muxuu ku noqonayaa formulkaaga length divided by b dhirirka oo loo qaybiyo b apply dhahno apply okay san ayuu isku fuulayaa marka apply okay deh marka tiraahdo then we check it waxaa sameynaysaa calaamadda mufta noo soo qabo linkan kelig deh okay waa isbedelayaa number of views kaaga cause 3 xabo ku darno hadda 5 xabo maraya okay waxaa fiirinaynaa 3D giisa muuqaalku noqonayo san ayuu noqonayaa roof ridge kaaga sidoo save garaysanayna marka file save as family roof ridge okay waxaa tirahdaa load into project and close project gas ku dhufo okay de you want to save the change yes waa kaasa waa haysanaa okay markaad soo geliso projectigaaga waxaa sameynaysaa horta marka ugu horeyso balkan naga qari
markaan naga qariso okay toobkaas taabo saasoo ku ah waxaa nooga dhigtaa 89 then waxaad tagtaa structure beamna soo qaad beamkaas aniga wood oo haddii yahay hadduu birkaan oo adiga load family aa leedahay woodka waa soo gelinay saanoo kale hadduu ku yahay framing structural framing tag wood ka soo qaado markaa soo qaadato keligtaas qaado meeshaas toobka waxaa ka dhigataa bottom then kelig ku sii marka kelig wire frame ka dhigato ka horan wire frame ka mudan la arkaa kelig kanoo kale ku dhufo kan ku dhufo kanoo kale noogu dar kan ku darso kan ku darso okay xoogaa afafkan isku aadi marka waxaad sameynaysaa waxaana soo qaadaa roof ridge-ka nagu jira oo soo gashana projectiga component leh waa kana waa wadanaa kanoo kale center line la soo saar offsetkaas maadaama 200 nooga dhig okay هذا ما سنتنا غير تشرف على مسكبن كان كتاك وسبتها سبسكرايب صار صاحب لو ذاك وشرقري عادي هذا ما سنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.